Africa Technology Center xarunta qalabka elektaroonigga ee Africa Technology Center waxyaabaha aad ka heli kartaan waxa ka mid ah kombiyuutarro isugu jira cusub iyo duug laptopyo casri ah wixii qalab oo la xiriira kombiyuutarka sida samacado mouse keyboard flash disk hard disk DVD player printer scanner LCD monitor khadadka printerada oo kala duwan iyo sidoo kale antivirus noocyo kala duwan isugu jira sidoo kale qaybta farsamada ee Africa Technology Center ayaa waxyaabaha aad ugu hagaagi kartaan waxa kamid ah cilad bixinta kombiyuutarada software ku shubidooda laptop cilad bixintiisa iyo sidoo kale shaashad bedelida Africa Technology Center ayaa marka aad booqato kala kulmaysa qiimo jaban soo dhaweyn hufan raali ahaanshaha macaamiisha la jaanqaad tiknoolajiyada casriga ah Africa Technology Center connecting people to the technology.